ama TV kasta ama qof kasta oo meediyaha shaqo ku leh waxaa saaran mas'uuliyad ka duwan dadka kale ee caadiga ah maadaama aynu bahdi meediyaha nahay waxaan idin kula dardaarmayaa oo idin ka codsanayna in aad si milgo iyo mas'uuliyadi ku jirto aad warka u tabisa oo aanay warku noqon mid dadka dhib ku sameeya ee uu noqdo mid nasteexa oo ummadda si run ah iyo siday uga badbaadi lahayn dhibaatooyinka xanuunka ilaahay ina kuma keene inaad dadka fartaan oo aad si mas-uuliyadii ku dheehan tahay ugu gudbisaan dadka intaa aan idinka codsanaynaa kaaruufaafin ahaan maadaama aan odaygiinnii ahay public iyo privateba waa intaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa mas-uuliyaddaasina waa mas-uuliyad idinkaba idin saaran oo aynu wadaagno oo aynu nahay inaynu oo ay tahay inaynu ka wada shaqayno.